madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa kulan isxog wareysi ah la qaatay odayaasha dhaqanka maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa odayaasha ugu warbixiyay kulanka uu dhawaan uu kaga qayb galay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Kulanka markii uu soo dhamaaday kadib waxaa warbaahinta ugu waramay Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa salaada Jimcaha kadib mayba kulanka weel dhadeen ama ay leeray kulanqade iyo xisho kureysi ah. Odayaasha dhaqanka way haytay meel leeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mar walba may warbixin ku sii jiray kulamadii caadiga ee madaxweynaha horeen la kulamay jiray odayaasha dhaqanka kulan kumid ah wahay. Kulankaas oo madaxweynaha uu soo warbixin ku kasiyay odayaasha dhaqanka maadaama muddooyinkii ka dambeeyay xilligii cudurkii COVID-19 iyo arrimihii jajaray dhatiyo mar dhow lan kulanna madaxweynaha may warbixin dheer ku siiyay xaaladda guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali oo dhinno walba leh abni ahaan iyo may leeraay arrimaha bulshada, siyaasadda iyo dhaqaale ahaan dhammaantii may leeraay warbixin dheera ku siiyay guud ahaan muddooyinkii la shalmoqnaayay. Saasoo kale madaxweynaha may warbixin dheer ku siiyay safaradii oo geedi socodkii doorashooyinkii oo Soomaali ku socdeen muddooyinkii ka dambeeyay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo saasoo kale dowladda federaalka madaxdii ka kulmayeen Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 dhammaantiyo taasoo warbixin dheer usoo gudbisay madaxweynaha arrimihii meelihii mareen may lahaa kulamadaas iyo natiijooyinkii uga dambeeyay ee la deeri iyo go'aamadii la wada qaadaday taasoo qayb weyn ku ihiin sigaare madaxweynaha may lahaa in sheegada go'aanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali ku ka aadan arrimahaas usoo ku qaadaday inuu may lahaa in sheegada gudbi. Saasoo kale mayba warbixin dheer ku sii haya xaaladda abni ee ku jirta may lahaa Koonfur Galbeed iyo tan dhaqaale dhamaantiyo. Saasoo kale may lahaa odayaasha dhaqanka mayba idan dhawaayana warbixinta madaxweynaha usoo sii oo si faahfaahsan ku sii guud ahaan arrimaha Soomaali ku jira oo kumideeyin may lahaa dhinac walba odayaasha dhaqanka mayba may lahaa idan ku codsaday in may lahaa dhiirigeliyaan mise garab nagadan arrimaha abniga guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaali. Saasoo kale ne qayb weyn ku nagadan arrimaha dib u heshiisiinta iyo mar walba iyo may lahaa ku hayeen qayb weyn ku hayeen Koonfur Galbeed. Saasoo kale in wada shaqaynta la xoojiyo wada shaqaynta dowladda iyo odayaasha dhaqanka maadaama sidoo la wada ogi Koonfur Galbeed aan eeyin laf dhabarta in samay leeyahay udub dhaxaadka Koonfur Galbeed odayaasha eeyin ani mar walba may leeyahay garab qaadan dowladda Koonfur Galbeed iyo adkeynta amniga. Saasoo kale may leeyahay inay qayb weyn ku qaadadan may leeyahay sile. Saasoo kale may leeyahay arrimihii ayaa magun dambe ku dhiyay may leeyahay in odayaasha dhaqanka idan ku taageereen dowladda Koonfur Galbeed falkii oo la ka fulay dadkii la ka qisaasi in arrimahaas oo aan shaxumada dhiyay dhamaantii intii markan kulan ee wanaagsan oo la ka guuleysiday. Suleyqa Sibin Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City Muqdisho.